agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan cudurka COVID-19 ustaasoo sheegay inuu san xanuunka tagin balse laga yaabo inuu xanuunku soo laabto dhanka kale agaasimaha Xirgeey waxa uu xusay in tirada kiisaska xanuunka neefmareenka ee coronavirus laga sheeginayo Soomaaliland ay haatan ka yaraatay sidii hore agaasimaha arimahaasi qaar kale oo badan ka hadlay waxa daladiisi ka mid ahaa haddii aan xog hore ka siiyo xaaladda guud ee caafimaad ee dalka wadankeena Soomaaliland waxaan oran karaa xaaladda guud ee caafimaad ku wanaagsan tahay wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waa ay shaqeynaysaa iyadoo ay ku jirtay xaalado dhinaca emergency-ga ama dhinaca gumadka degdega oo xanuunkii de COVID-19 la xidhiidha haddana sidaas la joogaan socday howlihii kale ee caadiga ahay wasaaraddu waday dhinaca daaweynta iyo kahortaga iyo talaalada iyo dhinac walba ah muddo dhaweyd gobolada dalku dhan waan soo marnay aniguna waan soo marnay sidkale waan soo marnay waxa aan soo gebeynayno waa nuku gelaynay xaaladda guud ee dalka iyo muddadii emergency-ga lagu jiray bal sida uu u saameeyey xarumihii hooyada iyo dhallaanka cusbitaaladii iyo guud ahaanba maldaa waanu ku gelinno soo indhegeynaynay waxaa muuqataa in xaaladda guud ee caafimaadka ee waddanku ay wanaagsan tahay xarumihii waddanka hore uga shaqeynayo dhan iyo qaarkood lagu kordhiyeyba waa ay shaqeynayaan waxaa waddanka ka shaqeeya cusbitaallo ilaa 20 cusbitaal ah waxaa shaqeeya xarumo ilaa weyi iyo dhallaanka kuwa la yidhaahdo ama MCG-da oo ilaa 200 iyo 50 xarumood ah waxaa shaqeeya meelo la yidhaahdo helisports ama ruga caafimaad waa wasaaradda hoos taga oo iyaguna ilaa 100 iyo 50-meeyaha ayaa waddanka oo dhan ku baahsan oo shaqeeya waxaa jooga khibradlayaal ama shaqaale caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad ah oo tababaran oo ka shaqeeya meelaha oo wadeega dadka dhammaan xarumahaas iyo cusbitaalada waa ay shaqeynayaan waxaa kale oo sidaalmiideen kor loo qaaday awoodda shaybaadh ee cusbitaalada dalka gaar ahaan dhinaca xanuunadan cusba fayraska ee uu ka mid yahay kiimika tiga COVID-19-ka iyo kuwa lamidaba iyadoo kor loogu qaaday awooddoodii shaybaadh lagu kordhiyey mashiinada waaweyne PCR-ka la yidhaahdo oo ogaada xanuunada kala duwan ee fayraska iyo bakteriyadaba kuwaas oo ilaa 4 cusbitaal oo waaweyn la dhigay cusbitaalka Hargeysa cusbitaalka Gurama cusbitaalka Burqood iyo cusbitaalka Berbera meelaha kale ee Lascaanood iyo erigaabo kalena iyagana awooddoodii shaybaadh kor baa loo qaaday iyadoo mashiine kale oo la yidhaahdo gene expert lagu modulatereeyey ama lagu xidhay inay soo saari karaan ama ay ogaan karaan xanuunka la yidhaahdo COVID-19 oo loo geeyey cartilage-ga uma ahaayeenna waxa la bilaabay hawlihii oxygen-ta in la rakibo mashiinka oxygen-ka waaweyn oo mashiinka ugu horreeyay waxaa lagu xidhay Hargeysana mashiinka dynamic-ka uu yaalo oo la doonayay isagana in la rakibo gobollada kalena aan doonayno inaan mashiinka oxygen-ka waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta aanu gobollada roodan aanu geyno oo bilowgoodii horloogeliti kalena ay soo socoto sida aad ogtihiin waxaa la qeybiyey gaadiid ama aanu qeybino soo eegna iyagana sida ay u howlgelayaan gaadiidka ambalaanska oo iyaguna wax weyn ka taray hawlihii caafimaad ee Soomaaliya ee guud ahaan xaaladdu halkaas ay maraysaa haddii aan wax yar ka idhaahdo dhinaca xanuunka nimanka dunida ee COVID-19-ka alxamdulilah aad iyo aad ayuu hoos u dhacay dabayaaqadii bishii 7-aad ilaa bisha 8-aad inta ay tahay kaysasku mararka qaarkood si loob ay ahaayeen mararka qaarkoodna qof iyo 2-3 ayaa la helayaa wax korukac ah oo weyn oo jira ma jiro laakiin waxa weeyaan taa macnaheedu maaha xanuunku uu dhammaaday xanuunku wadamada jaarkeenna iyo dunidaba kor buu u kacay marka waxaan doonaynaa in aynu kor u qaadno feejignaantii iyo wacyigelintii iyo hawlihii kale ee wasaaraddu haysay ee laga hortagayay xanuunka iyada oo kaashanaysa qaranka oo dhan marka feejignaantii waa halkeedii wacyigelintii waa halkeedii in diyaar garow oo laga diyaar garo xanuunku haddii uu wejiga cusub la yimaado halkeedii bay maraysaa marka xaaladda guud waacanka
حالة حمل الكوفيد 19 كانت مرتفعة لكن مستمرة.